kulankan oo ahaa wacyigelin sidoo kale looga hadlayay dhismaha golaha deegaanka degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dawladda wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Umar Maxamed Diiri Umar Guureeye xildhibaano iyo wasiir ka tirsan Galmudug kulankan oo soo qaban qaabiyay maamulka degmada ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha mudane أحمد عثمان آدن وزير دولة هاولها قد مدانا مهد حاج حسن حلبانا كترسن قلمدوك وضياشا يقورتدع علماء الدين هاوين لليرو قيبها كالدوان إبلشدا وحان هذا اللدو ذي كمدها وامارين تيدي وامارين تيد آن سبينين بران وآن ميرا بران ومحناي ووقت دير آن سبيني وحان لأن وزارة السودة وهذا دولة ومدحوينه ورأي قلمدوك وسوق تجلي سيمان تقول ديجانين حرر على قد أفرانا وأم هذا علينا إن دولة دي نوغو وحنا لاقط أول دبلنا إن دولة ما أنت تشتوي وجد وزارة دارما هجودها دولة قبل كجل مجد أي ما أنت تقولنا حرر على وجوكتو ونسمها قولها ديجان إن دقمة حرر على أي هشة قولة ديجان أو شرعية oo ay aqoonsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hay'adaha deeq bixiyayaasha ah dowladda oo marka la dhiso mashruuc weyn jira oo wadanka oo dhan laga yaqaano oo shan hay'adood ay ku mideysan yihiin laga yaabo qaarkiin dadka wax qoro waxna akhriyeen ay arkeen mashruuc la yiraahdo joint program for local governance oo loogu talagalay dowladda hoose in lagu xoojiyo مشروع عز صدح قضب وحوق سارة كو شقاليسين حرا لها دي قولة ديغان إيه لاتو شقاليسين فربضان إيه ليسا لطليال إيه ليسا أو مشاريع كلا دون لطليال كان نقن دونا وحي إيه ليسا وحي ليرا هذو ويان جراجويتس أرضي دا جامعة دا كسو بحيو كلا إن أي فرصة هلان أي كشقيان أو كتاب برتان أي أولي بالعق هذا أي هايدنا أي مشهر كسينا يعني وأنا لواني نظامي أنا لوش غي حبب إن أنا راعنا لو بهي هاي وأنا لوش غي وأنا لوش غي إن أنا قادنا وأنا قبصنا وقاب كنا لوش غي أنا قبصنا وحب هذا راع اللي إذا أنا راعنا سداس الله نود وأنا يلنا waxaan rabnaa in sha Allah dadka loo doorayo inay wax maamulaan dad tayo leh sidii loo sheegay inay noqdaan dad tayo leh oo wax ku ool ah oo u qabanaya inay dalkooda iyo dadkooda wax noqdaan oo dad burburkii dhacay iyo maaratay dib u dhacii hore laga kabsado sano yar oo gaaban lagu gaaro horumar iyo baraare hadii Ilaahay ka raali noqdo in sha Allah hadii la state oo maamul goboleed ah iyo dawladda hoose labadii la kabo hore Galmudug markay u dhismatay waxaa la taabagaliyay degmooyin badan dawladdi hoose in la sameeyo oo runtii ah mid bulshada ugu dhow adeegoo dhan qabata waxaan baahay uga bixi karnaa marka inaan dhisano dawlad hoose oo tayo leh tayo waxa uu yeeli karaa inaan helno gola deegan oo tayo leh golaha deegaanka oo hagi kara maamulkii la dhiso ugu yaraan boqolkiiba boqol haddaanaan keeni karin tayada xitaa aan soo dhaweyno si ay macno noogu yeelato habraacaas wixii yaryar oo qof ama siduusan rabin ay usoo gaarto ama siduu rabay ay u gaarto intaba in loo dulqaato qofkii dulqaadkiisu yaraado waxqabadkiisuna waa yaraada isla ogol boqol boqol ah dii la waayay isla ogol boqolkiiba sagaashan ah waa la heli qofkii in yar ka dhimanaa inuu la isku dulqaato in la isdhexgeliyo in la isku cabaastiro ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo dowladda in lala shaqeeyo sumcadda in la hagaajiyo hawsheedu waa kama dambayntii reportkii ugu dambeeyay abaalkii baan ka gudanayaa in annagoo weliba degmo cusub ah annagoo nala ka dad badan yahay baa waxaa laga yaabaa inaan xitaa caqabado fara badan oo dadka kale laga yeelay nala ka yeelay xalintooda boqolkiiba boqol marka inaan wax kasta hirgelayn inaan isugu dulqaadano qofkii wuxuu rabay waayaana inuu qadarta rumeeyo qofkii wuxuu rabay qaataana inuu ku shukriyo
mahadcelin markaan ka gudbo runtii sida agaasimaha iyo wasaaraddu ay noogu warbixisay golaha deegaanku waa tiirkii degmada waa baarlamaankii degmada waa dadkii qorsheyn lahaa istiraatiijiyada degmada haday tahay dhaqaale haday tahay amni haday tahay horumar intaba dadkii ka shaqeyn lahaa ayaa maanta diyaar u tihiin inaan soo xulataan sida awgeed waxaa la idinkaga baahan yahay in dad mateli kara degmada oo jaangoyn kara mashaariicda iyo qorshayaasha degmada inaad soo xulataan dumarkii laga qaybgeliyo dhallinyaradii laga qaybgeliyo dadka waxgaradka ah oo waaya aragga laga qaybgeliyo si midnimo leh oo sharaf iyo isu tanaasul iyo walaalnimo leh brosseska inta noo harsanaa uga gudubno ugu dambeyn wasiir dowlaha arrimaha gudaha galmudug cumar guureeye ayaa ka codsaday bulshada reer xiraale in la fududeeyo dhismaha golaha deegaanka xiraale isagoo xusay in bulshadu ay fursad u heli doonto in ay soo doortaan golaha deegaanka gudageli doonaa insha allah haddii alla idmo hadda qaybihii kale oo inoo dhimanaa oo maamulisida degmada iyo soo xulistii xubnihii golaha deegaanka ayaanu gudageli doonaa waa laga sheekeeyay iyagana sida la rabo in loo soo xulo iyo waxyaalaha rabo in loo fiiriyo waxaan jecel nahay dadku iyagoo isku dhimrinaya sacaloor gargaraya isqancinaya mideysan in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gudbiyo xubnihii golaha deegaanka aada iyo aada loo soo gudbiyo waqti ma hayno mana rabno inay naga daahdo maamul dhisidan degmadan inay naga daahdo ma rabno waa la socota waa laidiin sheegay waxaa hal sana kadib waxaa rabaa doorasho in la galo bilaha soo socda waxaa jira mashaariico iyo howlo insha allah kusoo foola galmudug waxaan rabnaa howlahaas inaysan ka harin degmada xiraale oo iyadoo golayaasheedii deegaan kale inay qaybteeda ka qaadato taas wey midda micnaha leh oo la rabo in loo wada sacyiyo oo loo wada socdo ma ahan hebl maxay xibin golo deegaan heshay iyo hebel ma hela iyo waxaas deegaanka micnaha u samayn maayaan deegaanka midda micnaha u samaynaysaa waxa weeye xiraale ma leedahay golo deegaan qofku raba ahaado jufadu doona ahaado wax micnaha kale gaaro samaynsaa ma jir cabdi ismaaciil cabdi ibraahim shabeelle tv xiraale